حفلة لغو سو دوين ايه بقر برهان او اي سواق من قابيان جالية دا صومالي دا ايه كود دقن مغالة دا من يابوليس ايه لغو قبتاي مغالة دا سي واربحين تاسوحا انو سو دري وريهن عويل نور شري او كسوغن مغالة دا من يابوليس إن ويد بو حاكسو نادل كمريكن كبقر برهان بقر موسى غارهان قبل كمنسوطة هالكاسو دوان بو غشكسو غاري هذا بجالية دا صومالي دا اوق بدان قربها ايه كنو القبل كان waxa ina si gooni gooni ah casho sharaf iyo maamuus kala duwan u sameeyeen boqor burhaan boqor muuse hadaba mid ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ee degan gobolkan gaar ahaan magaalada Minneapolis ayaa caawu fursadii maamuuskii casho sharaf taqaatay kuwaas oo ah Beshe Yusuf Daarood kuna magac dheer aur tablee sidoo kale waxa ku heliyay qaar ka mid ah jaaliyada Soomaalida ee marti sharaf kale xafladan ayaa waxa ay ka duwanayd kuwii hore maadaama ay qaadan jireen odayaasha hadalka ayaa caawu fursadii waxa la siiyay dhalinyarada mahad celin dardaaran iyo tala soo jeedin ayay isugu jirtay boqorku caawa marno marti waxaanu jecelnahay insha Allah kulligeen inaanu maaragtay ka sacabo iyo wanaag iyo kalgacaltooyo ku soo wada dhaweyno anigu waxaan leeyahay mar kale boqor burhaan waa ku sugeynay jaaliyadan reer Minnesota dadka wadankan jooga wax badan bay qurbaha ku raageen dad waxa weeye meesha tan wax wadankii hilowgiisi iyo qab kalgacayl marka xiisaan u qabnaa insha Allah taala wadankii baan ka urineyna wa ka xiiseynayna waxaan u jecelnahay inaanu maaragtay insha Allah caawa la qaybsano farxadan isagana aan sidaas waqti ugu helnay marka aad iyo aad buu mahadsan yahay in waqti kooban la isiiyay inaan boqorka mas'uuliyadii boqornimo ee saarnay hadii uu doortay haddana in ummada Soomaaliyeed uu isku soo dhaweeyo ay tahay mas'uuliyad kale oo culus oo uu isaga dusha u ritay aniguna waxaan jeclaan lahaa inaan ku baraarujiyo boqorka een waxaa jirta qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo run ahaantii aan cod badan lahayn bulshada Soomaaliyeed isku si ayay u taabatay colaadihii sokeeye iyo waliba dowlad la'aanti bulshadaas qaybta ka mid ah run ahaantii codka aan lahayn waa agoonta iyo masaakiinta waxaan rabaa mar kale on behalf of ama magaca haweenka Soomaaliyeed boqor burhaan boqor muuse boqor ismaan inaan ku soo dhaweeyo gabdhaha Soomaaliyeed magacooda dardaaran fara badan ba halkan laga soo jeediyay oo dhabarka laga saaray waxaan leeyahay xilka aad Soomaali u qaadood u istaagtay ilaahay kuguma kashifo boqorka ama in madax dhaqameedka waxa la yiraahdaa marka laga hadlayo xagga dhaqanka waxa weeyaan waa dabaale ee didiye maaha waa soof eeg ee suul eeg maaha ayaa la yiraahdaa waa aya reeb ee eel reeb maaha waa hedlade ee hurdo maaha oo waxa weeyaan intaas oo dhami qofka dhaqanka haya ayaa iska leh nin waa dabaale oo dadku isu soo ururiya oo dadku isu keena inna waa didiye oo dadku kala eriyaa oo kala didiya waxaan maleynayaa dadka Soomaalina ma la didiyeyaal baran baa ayaa garanaysa maxaladaay horjoogayno noqday saasaynu dabadeedna u kala baahanayo nimba meel uga dhacay shirki Berlin 1885 ayaa Afrika la qaybiyay bishii February markii Afrika la qaybinayay boqor Usmaan ama boqortooyadu waxay ahayd boqortooyada Afrikaanka ee dambaal u dirtay tirada okay you guys listen Soomaaliya ma kala qaybsami karto daa hata Afrika ma kala qaybsami karto Soomaaliya ma kala qaybsami karto marka waxaan cadeynayaa baad daraasay research aan sameeyay boqortooyada inay ahaayeen boqortooyo Soomaaliyeed kaliye ay ahaayeen boqortooyo u masalaysa ama u hadli karta qaarada Afrika boqor burhaan xafladan waxaanu ka fikiray inaanu kuugu yeedno dadkii labeenta ahaa ama aqoonyahminta ahaa ama culimada ahaa ama odayaasha ahaa oo reer Minnesota mar kale iyo mar saddexaadba ku soo dhawow labeentii Minnesota aniga oo ku hadlaya dadkan hortaada fadhida magacooda waana ku salaamayaa boqor burhaan waxaan kugu soo dhaweynayaa dardaarankaagii qaaliga ahaa in aad noo jeediso annaguna aan kaa qaadano waxaana khudbadii la wareegay ugu dambeyntii boqor burhaan boqor muuse oo aad moodo inay ka muuqato farxad iyo reenreen waxa ayna u dhacday sida tan dadkiina ku dhaqan dhulkan Mareykanka gaar ahaan state-kan Minnesota aad baan idinku ammaanayaa
مرتسور كينا إيه قابلاتينا ونكسن إيه نيدوناقة إيه جعيلك إذن كم مغضة رنتي آد بي فرح قلينا إساء وحنا إذن الله إذن بركيو إلهينا توفيق دهينا وافجيو إن إلهي سومالي قلوب تدهي سوزودمو إلهي وحن كبري إنا أولاد إنو نوهقاجيو إله أولاد إنو هقاجي ربيو إله كوالو خسارو هكدين إله وحنا قد يفسي إله كو الدين تو أدق أو كحيران أو كلق ما ودريق رسولك بقات نوغدك إله حاسسك يجريها ربي ونوها جاتي إله وضياش خيارته يدل يرد نوها جاتي إله ضد صوبا أو طريق قاتا أو طريق رسولك بقات ربي ونوغدك إسكسو وضد دوبه ما أهن بقر برهان بقر موسى مركي يجوه رئيس عش شرف إماموس لوس ميو وحنا لقي يابا إنه شيء جارو قبل كلا أو كبحسن قبل كمل صوتا هل كسو ديار جرو بلارن أو كسو عضو سيد أي أسود دويل هايم بقر برهان بقر موسى جريد كون ولد الكمريكان كا أول نور شراء تي في كصومالي تشانل من يابلس مريكان كا